wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa waxay kulan ku qabatay hotel Mansour. Kulankaasi oo laga hadlayay sidii ay dhalinyarada reer Soomaaliland shaqo u heli lahaayeen. Haddaba wasaaradda shaqo gelinta Soomaaliland ayaa qodobo ka soo saartay shirka shaqo abuurka qaran, waxaana qodobadaasi faahfaahiyay doomiyaha talada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo iyo wasiirka wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waxaa la socoteen ama miidiyahaba laga daawaday in 29kii bisha iyo 30kii bisha uu ka qabsoomay shirweynihii heerka qaran ee shaqo abuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi laguna qabtay Hotel Mansour. Shirweynahaas oo socday muddo 2 maalmood waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka gacan geysatay qabsoomidda shirkaasi. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Ugu horreyn Rabbi baa mahadleh halkan isugu keenay inoo suurta geliyeena inaynu shir hawleed shirki qaran ee shaqo gelinta ee saddexda cisho ahaa qodobada ugu muhiimsanaaye ka soo baxay halkan laga dhawaaqo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii commitment culus muujiyay kana soo qayb galay shirka dhalinyarada, maadaama dhalinyaradu yihiin ruknada ugu muhiimsan ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan kaloo si weyn ugu mahadnaqayaa runtii wasiirka Hinde Jaamac Xirsi oo runtii wasaaradda iyo wasaaraddeeda iyo guud ahaan wasiiraduba runtii hoggaamin wanaagsan iyo ka go'naansho muujisay gaar ahaan shirkan inuu qabsoomo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isna shirka inagala qayb galay. Waxa kalaan u mahadnaqayaa wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada wasiir Hinda. Runtii waxay muujisay karti, ka go'naan iyo howlkarnimo. Intii aan wada shaqaynaynay mararka qaarkood labada habeenimo aan ku kala kacaynay shirkan diyaarintiisa, taasina waa ta keentay in shaqaalihii wasaaraddu iyaguna ku dhiirradaan shaqeeyaan hadhiya habeen ilaa iminkana ay imikaas shaqadii sii wadaan. Maanta markaa waxaa noo farxada dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u sheegayaa waxay noo qabsoomay shir guuleystay, isla markaana ay ka soo baxeen go'aamo wax ku ool ah, isla markaana hagi doona ficilada sanadka inoo hadhay iyo sanadka soo socda inta u dhaxaysa labada shir, maadaama shirkan yahay shir sanadla ah. Waxaa qabanqaabadeeda iyo qabsoonkeeda loo fadhiyey shirweynihii shaqo abuurka ee qaranka Soomaaliland dhalinyaradiisu ay yeelan lahayd ama looga faa'iideyn lahaa. Shirweynahaasi wuxuu si dhaba uga daahfurmay Hotel Mansour 29kii bisha uu madaxweynuhu furay, wuxuuna ku gebagaboobay galabtadan oo aynu taagannahay dabayaaqadiisii oo qodobadiisa laga jeedin doono halkan. Runtii wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku iyada oo ka turjumaysa ama dabaqaysa magaca shaqogelinta ee uu madaxweynuhu u igmaday waxay diyaar u tahay ama ka go'an waqti kastaba inay u dadaasho sidii ay u heli lahaayeen da'yarka qarankan ee shaqala'aanta baahsani ay ku dhacday. Haddaba maanta waxaa soo gebagaboobay shirweynihii lagu lafagurayay arrintaa iyadoo lala kaashanayo qaranka oo isagu saxiix ku bixiyey inuu diyaar u yahay mahma ay qaadanayso qaab kasta oo shaqo loogu abuuri karo dhalinyarada qaranka Soomaaliland oo ugu horreeyay sanduuqii aad ogeydeen ee uu u furay in da'yarta lagu maalgeliyo. Sidaad wada ogsoon tihiin, tan iyo maalintii dowladda cusub ay dalka ka dhalatay 13kii November 2017 waxa ay ku dhawaaqday in shaqo uu qaban karayo qof muwaadinihi aanu qaban qof ajnabiya, isla markaa wuxuu mar labaad ku soo celiyey madaxweynaha sida ay uga go'an tahay inay arrintaasi hirgasho ama ay suuro gasho. Waxay ahayd maalintii uu ku dhawaaqay 29kii August, maanta oo ay tahay 3dii September, waxaa qodobka koowaad ah wasaaraddu iyadoo gacanta ku haysa dhammaan diiwaangelinta ama tirakoobka ajaaniibta dalka joogta iyo shaqooyinka ay ku joogaan intaba in aanu qabanin qof ajnabihi shaqo uu qaban karayo qof muwaadini. Sidaa darteed waxaa laga rabaa dhalinyarada muwaadiniinta ah ee reer Soomaaliland inay u tafaxaytaan kaalmaha banaanaan doona inay buuxiyaan, waayo qofkan ajnabigii cid buu u shaqeeyaa
wuxuu u baahan yahay marka laga saaro isaga booska cid buuxisa kaalintii waxa la idin ka rabaa idinkuna inaad u diyaar garowdaan inaad buuxisaan kaalintaa een qodobka labaad waxa weeyaan wasaaradda shaqo-galinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxay diyaarisay shuruuc iyo siyaasado kala duwan oo fara badan kuwaas oo ay u aragto inay suura gelinayso inay shaqo abuur helaan dhalinyarada qaranka Soomaaliland in la kobciyo xiriirka ka dhaxeeya hay'adaha maalgashiga shirkadaha iyo kambaniyada ee loo sidii loogu abuuri lahaa dhalinyarada shaqo abuur looga sameyn lahaa Xamse Jaamac Hussein Awowo Star TV Hargeysa